بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا كنت أعلم بلد جوكتانبا ومركة لأي برامج شهد النياد كلا سعوتين وابتن ايروي تيفي وبرامج كوبان دبعان ورنتي عمكا قهد لدونو هم بلياد يو بوغادين آن او ديرتو الجيدين ايو بيلا قيمة هبادان بهاور موسى محام عسى سامرون قدر بورسي شركة سو ان مدى ابا لو فرديي مغالحيبات کا لغهيه qodobada ka soo baxay iyo arimo kale oo ku laran iyo baaq aan u diri doono bulshabooyinta gadabursi ayaan maanta barnaamijkeyga u taaran yahay marka koaad runtii ilahay baa mahadda iskale shirkaasi soo gabagaboobay waxaa laga soo saaray qodobo dowr ah qodobadaasi oo runtii inta badan dadka xaqudirarka gadabursi iyo dadka runtii aadka baryahanba oga dhursigayey meesha waxa kasoo bixi doonaba shir ee loo wada hambaliyey oo la bogaadiyey anaguna bogaadinta iyo hambalyadaasi ayaan runtii hakaan hawada soo marin doonaa run ahaantii qodobada halkaa ka soo baxay ayaan rabaa inaan qaar ka mid ah isdultaago waxaanu ognahay maamulka la baxay somaliland indhawaaloba in runtii ay ka walacsanayeen bulshada gadabursi oo marka horeba qayb ka ahaa jeglelidii iyo nidaamkaasi sidii eelo taabogeliyey waxaynu ognahay oo kale in dowladda ethoobiya ay runtii ay gardaro qaawan ay runtii kula kacday iyagoon laga talagelin dadka degaankaasi iyo guud ahaanba ummadda gadabursi marka waxaa habboon markay arimoh halkaasoo kale marayaan taladu in markaasoo kale a dadku a runtii ay maciyn bidaan ayaa muhiim a shirkaasi waxa ka mid ahaa in ushadaasi bahabur muuse oo deegaankaasi ilaahiy ku gaadiid yeelay ay gaashaanka u daruureen heshiiskii jariskoxoornimada ama heshiis benaadkii ay wada galeen muuse biixi oo ah hogaamiyaha maamulka la baxay somaliland iyo risal wasaaraha dalka etobiya dctrab qodobkaasi waa qodob runtii dadku inta badan ay ku diirsadeen dhulna waxa la yahdaa ninkiisa iska leh waxa aad iyo aad runtii noo farxadgeliyey

ilbaxnimo aad u qurux badan oo dadku gadabursi a aad ugu diirsadeen tana maanta tio kalelamid ahad taas markaa waa taa qodobka markaa halka kasoo baxay ah in ay dadka degaanku yihiin dadka talada iyo arinka iyo go-aanka ugu dambeyaina yagayihiinalkku muujiyeen waa qodob aad runtii u muhiim ah waxaa kaloo qodob kaloo muhiim ah in qodobadaas ay ku jiraan qodob oranayo dadka deegaanka hadaanu nahay talada anaganaga gooda waa midaas mida gadabursidhoroona gu laga la-aa anihaddii arin la gorfaynayo haddii xaajo ay timaado hadii go-aamo la qaadanayo masiri ah dadka dhulka leh inay sidaa u hadlaan waa arin muhiim dadka qaar runtii meela awaaa jira ay xoogaha ay slahayn lesdad raacya ahayd laakiin waxaanu ognahay culeysyada iyo hadallada diblomaasiyadeed ee meeshaa ka jiro iyo wayaababadan baynu ognahay somaliland wadalahaanshaheeda ayaa qodobada kamid ahaa in dib loo eego iyo beelahaasi xaquuqdii iyo xaqoga kaga maqan iyadona dwaa mid garnaqsi ah waalad dadka gobtaah garnaqsadaan maraaa mid garnasiydudeda ah oo bogaadinteedana leh balse waanu ognaha mamulkii somalilan ima xaladiisa halky ku sugan tahay wax wadalahaansho ilaysuu soo dhawaado iyo in wax la wada yeesho iyo in maaragtay waxyaaba badan oo la xeerin jiray maanta mesha ka baxeenna waanu ogsoonah lakin hadana waaala dhiigbarnabalatufa arnabalaliqaa saasaynu u qaadanaynaa insaala qodobkaas waa qodobka waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ah maqnaashaha degaanada beesha qayb ka mid ah oo ah degaanka loo yaqaana caadda oo ah meel runtii dhulbeereed eh, ad aad u qurux badan beeshuna aruntii ay, ay goor walba ka hadasho ooinaysan ka tanaasulaynin eh, waanu soo dhaweyneynaa taana eh, degaan kasta oo beelaha gadabursi ka maqan ano u iman doono way habboontahay in, in si wanaagsan oo weliba raganimo iyo geesinimo leh loogu hadlo in degaanadaasi aana marno laga tanaasulayn waayo markasta oo ad dhul aad leedahay aad ka tanaasulsho ama aad ka dulugto ama aad gorgortan geliso waxaa soo yaraanaya dhulkaaga marka u dhulkaaga soo yaraadana damacaaga iyo himiladadi iyo siyaasadadi waakoobmysa iyaadad haday soo koobantana markdambewaaa noonnishaisaguabsaoradyadawaasohdimaha loo samaysto ama madayaasha waa in aan lasku soo durkin maradbkaasiaadbabogaadia waa kaloo meesha ku jira runtii godin iyo in loo digo damacaawandoladda etobia

anigoon doonay inaan kusii tiigaalo oo hambalye iyo bugaadin usoo galay waxa marka kale oo iyada lafteeda falxad geliyey shasiyan aniga aaamisa inbadanaka hadlayy in shirka u kasoo baxay in beelaha maxmacse iyagona ay kulmaan waa arin aad io aad muhiim a bela maxmacse mark kulmaan inaaa iyadna ay kasoo baxaan guud ahaan umadagabursiylabatoanka beelood ah ina ayagan isu yimaadaan wayo dadka soomaaliyeed sida ay u fakeraan siyaasadooda u jaangooyaan noloshooda u maaraystaan waa inaan ufakarno dad somaali baanu ka midnahay deegaanka somaaliyeed baynu deganaa marka in beel waliba abonlabayoodonka beelood anigu mar walbawamisa in beel waliba aayatiinkeeda iyoyaheed iy noloshedsiyaaadeda intaka shiraan janjirtasar loo socdo waanubahaa maantadowr iyooongu ayaummadagadabursi ka lumay iyo dhulboob iyo dhul riix iyo dhul fidsi iyo mashaariic laga aanon jirin iyo dhulkoogii oo khayraadkiisa la boobayo ayay ku soo jireen marka laba iosodhowriyi soddonka gu wixii tegey in maanta laga daba tago oo intaa harsan la ilaashado oo sidii hore loo fakerayey iyo wixii hore la xeerinayey iyadoo xeerimaadku uu hiddo yahay oo dadkan ay e hiddo u leeyihiin haddana in aysan sidii hore ilduufkiay ilduuf siyaasadeed baa dhaay maanta marka in ilduuf dambe uusan dhicin duniyadana maanta way isbaddeshay runtii ayaa muhiima marka shir guud oo gada bursina in la sugu yimaado yadana waa muhiim weliba deegaanada ugu muhiimsan ee arqaladuhu ka jiraan in shirarkaa lagu qabto ayaan runtii ku baaqaynaa dadka soomaaliyeed beel waliba iyo ummad waliba iyagaa agahoo ka tashada siyaasaddooda iyo dhaqankooga dhaqaalahooga iyo maarayntooda iyo dhalinyartooda sidii maskaxda iyo garaadka looga kobcin lahaaba waxay utaalaa acid walbana markaa masuuliyad baa ka saaran gaa ahaan oday dhaqameedyada gadabursi elo iaa ardaa iaa iyo xaafad hooseba lehalbgal aaa la tusaa marka maalina waxala yii dhaaaba rbdn maalina waaninka nabadeed ee caaqilka masuldaanka ayaa taladiisu iyo arigiisu socdaan

dhul riixaasi waxa u sabab ah siyaasaddan fadhiidka ah ee hargeyse lagu karkariyo ee aan tudaalahan lahayn oo haddii wax la wadaaga iyo haddii wax laysu yahay iyo haddii ay arini jirtoba ka maran dadnimada ayaa sabab u ah horay murtiye badan baa ubaxay oo ahaa gadbursi inta nabad lagu yeelo colaad laguma yeelo waana wax jira yanigadbursigu waxa lagu loogaa

ay u muuqato ayuum ba ka badbaadaya marka de nabad ninka kula yimaado ayuumbaad nabad u ugu bedeli karaysaa lakiin nin boob iyo dhac iyo qabyaalad iyo arrimo kala wada nabad ooma muuqato somaalila wxa tirahdaa de qaniya qaniye fujiso ninka hadduu ku qaniyo adna waa inaad qaniitid markaasuu dareemaya qaniyada yani xanuunkay leedahy lakiin walaalow iyo inadeerow iyo odwadaagbaannaa iyo gacal baannahaycashiiraannha iyo casabaannahay iyo waxaas way soo dhammaatay dunidu maantaawaxa guntigaaga ku jiro ayaa loo wada socdaa gobolkan awdal waxa uu ku yaallaa marin muhiim ah oo dhulweynaha etiadi marar badan ka hadalnay etiyawaxay aaminsan yihiin awdal iyo gadaburso inuu degan yahay halka wadada ama wadiiqada risiqa u soo malo kdhulkaagamara in ilaa iyo un yo abadi oo

cugano ama inuu diyaarsanno siyaasadii lagu dabaali lahaa dadkeenna marka fahamka waa muhiim haddaynan fahmin dhulka inu degannahay iyo muhiimaddu leeyahay iyo aduunyadu sida u haysato hadday noqota dhinaca badda iyo berriga iyo buuraha iyo baliyada haddaynan fahmin muhiimadda ay leedahay wax badan bay naga maqan awoyashen waxa ay dhulkan ugusoo dagaalamayeen inaan anaga manfacsanno maantana aan ciidamino ma ahan in marka dad kale a noo ciidamiyaan onoo jangooyaan sidaan unoolaanno e, agajgoagd ahaan ummada gadbursiwaagu baaqaa in beelwalibalagabeela soodimaayaalinayshira dg markii dadku ay shiraan deg oo gorod isgeliyaan oo arimeesha iyo tala kasoo baxdo warmahaiyo hootooyina lagulasoo cararaadiblolajoraindhad adbursigwaaad meel kale ku maqnaayeen marka aynu u soo noqonno deegaanadeenna aynu u ariminno deegaamadeenna aynu ka saarna walaahooga iyo qasawosalalka bulshadeenna gaar ahaan dhallinyaradena ay ku sugan yihiin shaqala-aanta xarigga joogtada boqolaal baa xiran sabab la-aan u xiran ilaa maalinka maantaa cid isweydiinaysa ma jirto lakiin marka aad waxaas hoos u egto oo aad dadkaaga iyo bulshadaada qiimaha ay leeyihiin iyo dhulkaaga aad isla hesho أو أجيبت جانت سلاشو أو سلطانك يا إيه عقلك يا أجازك إيه يا إيه نقاليه هنك يا إيه سياسيك أي نقدان ضد إسفه حسن رونا أنت واحد خيب كنا قن السامر كان ضد كتلاط واحد لقوا يديو المركا أه أه هذا الله ذي ذب بدن هذا الله بدن والله الله دبان ودجانا يا مدام ومناسبة أن ترتى ذي تاي أه جنانة ديجانا ذا جبلي بيلها يا الله قارهم بحسم رام وشاله labada dhan dhinaca reer lur iyo aado yunis e yaallaan iyagana waxaa loo baahan yahay inay qabsadaan shirar wayo shirarkaas waxay muhiim u yihiin degaanadaasi degaan marka ku muuqdo adigoo weli gaban ah ama din dhaliyara ah ama gaashaan qaada degaan adigoo aad leedahay oo ay dad kale haddana maanta ka arimanayaanoo weli ku muuqdo waa or kutaaley leedahay marka waxaan ugu baaqayaa beelabahasamaroone qiimaha badan gabiley yaalla iyo deegaanada gabiley ku xeeran in ayaguna shirar noocaasay isugu yimaadaan ooy baaqiyo culus oo mid siyaasadeed iyomid hiyo mid dhaaalaba a kasoo saaraan waae sidoo kale belaheegay yaal yagona ina ka arinsadaaartaas ydadae dhowaan waala filaya inintadaataay ay kasii bullaali doonto waxyaaba badan baa la filayaa alkaahadda aanan kusoo gudbinaynin syla sida o kale irutiyadana shirar lagu abto waxaa in badanna la weydiin jiray ama in badan dadku is weydiinayeen degaanada ay aramida ama dhibaatadu ka aloosan tahay caaqilada ama salaadiinta ama siyaasiyiinta u dhashay waxay ka soo hadlaan deegaanno kale marka waxaynu u baahannaha lafteeda inaynu dib ugu noqonno degaamadeenna magaalo kasto iyo tuulo kasto iyo daawiyad kasto inaynu dib ugu noqonno oonu iskuulladii dib looga furo masiajyadii laga furo salaadiinta iyo caqalla iyo guryay u hoydaan ku yeeshaan madaxdu dadka madaxdaah ay tagaan dadka dhulkaa joogo loo tago dhaqaalaa la haysta loola tago yani waa waxyaabaha keenaya isdhex galka bulshada eyo in la isweydaarsado talooyinka waxaa kaloo andoonina ku darsado deegaanada la daldalay ee lixda goobood ah lida goobood cadaaladdaro iyo sinaan xumo iyo xaqdaro iyo xaquuq la-aanba ka jirta waa in lixdaa deegaan ee la daldelayna yani dadka soomaaliyeed way yaaban yihiin marka looga sheekeeyo deegaanadaasi iyo dhulkaasi quruxda iyo biyaha iyo badda ee haddana la daldalay dadka xuquuqdooda lalaalay aad bay ola yaabaan deegaanadaas waa in dib loo fulo inagayna sugayaan cid kaleo ay sugayaan majirto ummadda gadabursi inay ku tashato in deegaanadeeda ay furato waayo nin la leeyahay ma codayn kartid ma hadli kartid mashaariic laguma siinayo ka guur dhulkaaga dee waxae waa wax adag weyan marka wixi daa way dhaceen lakiin maanta waxanu u baahannahay inaynu didib inaan u yagleelno madayaasha ama soodimaha ummada gadabursi ina yiran tahay ina dadkale gacanta ku hayaan in dib loo eego eh, oo runtii halkaasi qodobo muhiima laga soo saaro inta ayaan markaa barnaamijkaygii koobnaa eh, baa eh, ku salaysnaa bogaadinta iyo hambalyada shirkaasi beelaha qiimaha badan ee eh, bahawar muuse ee eh, ka dhacay magaalada loghaya iyo intii kale aan eh, ku daray aankusoo koobaya waxaan ku soo <laughs> gunalingaoga dhigayaa dhalinyarada oo aan leeyahay <laughs> war ududa iyo talada iy ariteldawaaidinka an guntika toontaa dhalinyarada gudaha joogta ayaa looga baahanyahamaanta inay iyagu noqdaan dadka hogaanka uqabtobulshadagadabursidadkiina gudaha jooga hadiinan diyaargaroobin waadhacaya nan ogeyn miidaankiina oaadan soo jeedin run ahanti waxyaaba badan ayaaidinku duldhacaymarwanleyaha barbark ka baxda وابقى إلى قلن إن شاء الله أنت صندك قلت يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته